أفر والحانوت ميكوتال انتي مغليسك ومقصود انتي مغليسك ومقصود أفر والحانوت ميكوتال انتي مغليسك ومقصود انتي مغليسك ومقصود مسؤول كان ماهي الملك وقار انتي مغليسك ومقصود انتي مغليسك ومقصود مسؤول كان ماهي الملك وقار انتي مغليسك ومقصود انتي مغليسك ومقصود من دخل دايما تانيسي انتي كومانا ومقصود انتي مغليسك ومقصود من دخل دايما تانيسي انتي مغليسك ومقصود انتي مغليسك ومقصود وحنا هنا عندنا كسور دوي حفلة نسيت وين لوجو سو شقي سيان ود بالدقنة ديمقراطية ده كذا لتوضن الصومالية إيو صن نقشة دي قرن مدى الصومالية أنا جو كفاية دي السنة يا تشانس كان وحن رواينا هبلين لكم وديرو مدحوينا عصب حسن شيخ محمود إيو برلمان كيسة وقدومية كي هاي محمد الشيخ عثمان جواري وحن كلون روايتنا إن هنبلي أدرو مدحويني هراء الصومالية مدن الشيخ شريف الشيخ أحمد يا شقدي ونعكسنيت أو ساقبتي هذا نوحن روا إن كسر دويه صاحب عبد الكريم الشيخ حسن walaalayaal waa mahadsantihiin sida sharaf tale caaw u soo qayb gashay xafladeena waxayna tusaysaa in aan shaqo xoog leh qabanay waxaan idinku codsanaynaa mar kale xafladan oo bilaaban doonta hadda oo aan ugu horeyna anaga kuna dhamaan doonto khudbada madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud oo live caaw loo soo xiri doono inaan insha Allahu ta'ala aad si saraaxad leh wadaniyad leh aad uga soo qayb gashaan waa idin mahadnaqayna waxaan ku faraxsanahay mar kale een soo qayb galkiina wanaagsan een waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo mar kale gudoomiyaha mudane cawaale soo dhawaa cawaale haddana waxaan rabaa inaan u yeero nimankii dhalinyarada ahaa ee xafladda noo daadeen lahaa ha u wareeyo shire warsame galbeyte Cabdiraxmaan Jaahweyne iyo Maxamed Cali Deeqo waana mahadsantiin soo na dhawaada salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda badan mudanayaal iyo marwooyin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen taageerada madaxweynaha dowlad mideysan oo federaal ah oo Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud aan marka ugu horeysa waxaan leeyahay kiino hagaagee noqo loo hanweyn yahay dalkana ka saara dhibaatada muddada 22 sano ku habsatay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay Ilaahay kadibna waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayo Professor Az-Zaciim Maxamed Cismaan Jawaari Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh A'uudhu billaahi minash shaydaani rajiim Bismillaahir rahmaanir rahiim والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن آيات القرآن كإلهي نوى أنفعه آيات القرآن كبعد وحن هل كان إن شاء الله كسر جيني دونه هم بليو مرت شرفت ددوينها ككلا يميت خيبها كلا دوان كل شدة الصوماليات كل رقن قبل كان من الصورة إن وحن إدلايها وما تنتهين عاوة وحا farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay waan ugu dabaal damaashadeyno in aan soo dhaweyno uguna hambalyeyno dhalashada dowladda federaalka Soomaaliya oo aanan ku meel gaar ahayn Somalia,
markii aan xagga kale aan u dhaafo aniga maanta meesha waxaan u yimid inaan horta aan idin soo dhoweeyo. Soo dhoweynta kale waxaan soo dhoweynayaa dadkii Ameerikaanka ahaa ee na soo dhoweeyey ee dalkaana soo dejiyey oo caawa xafladda laga soo qayb qaadanay oo laga soo qayb galaya. Dadkaasaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, gaar ahaan madaxdii Minnesota oo meesha noo joogto ayaan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon aad idinka ogeen oo maantan xafladdan idinla jooga, feestadan iyo waxaan idinla qayb qaadanaya, madaxda sare ee oromada ah ee Maxamed Aadan Jilo, Suldaan Maxamed Aadan Jilo uu ku jiro, ayaa maanta idinla jooga. Ayakana waan soo dhoweynayaa, iyo Maxamed Sheekh, nimankaasoo aad iyo aad u faraxsan arrimihii farax badnaa ee dhibkii faraxa badnaa ee Soomaaliya maanta ay ka baxday, faraxii maanta ee Soomaaliya ay gaartay, daraadood ay u imaadeen hadda idinla fadhiyaan, dhinacaas ay fadhiyaan. Ayakana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Markaas intaa markaan ka baxo, waxaa kaloo soo dhoweynayaa Shariif Xasan iyo madaxdii dowladdii horey ee arrimihii sanadkan oo dhan ay galeen, madaxdhamee qeedkii ay soo aruuriyeen si sharaf leh, baarlamaankii cusbaa dadweynihii ka soo saareen, nimankii baarlamaanka cusbaa oo ahaa niman aad iyo aad u fiican oo weligood dambi waddanka ka gelin oo mutacallimiin ah, nimankii nimankaa soo saaray ayaan horta u hambalyeynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeedii Alla ha jabiyo, cadowgii Soomaaliya ha jabo. Reer Minnesota, waxaan idinka codsanayaa, dowladdan dhalatay gabar wiil bay dhashay faa'iido ma leh, way korisay weeye. Haa, faa'iidada ilmay dhashay faa'iido ma leh, way korisay waaye. Dowladdan haddaan runta aan sheegno, abaartii dhacday sanadkii hore, abaarta markay dhacday adduunkoo dhan wuxuu ku fiirsaday reer Minnesota. Waan istaagnay, sufyadaan karinay, lacag baan aruurinay. Sidaas oo kale dowladdan ha la isgarab taago, lacag ha la aruuriyo. Iraas aaseer, iraas Cambodia, Soomaaliya ha la mideeyo, dadkaas ha la garab qabto, lacag aan iska aruurino. Anigu hadalka ku dheeraan maayo, dad badan baa iga dambeeya, laakiin waxbaan idiin sheegayaa. Waxaad ogtihiin waaye wax idinka qarsoon ma aha. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wax professorka, waxaan leeyahay kuma iman selection ama qof la soo qabtay maaha. Wuxuu ku yimid doorasho Soomaali oo dhan baa dooratay, Soomaali oo dhan baa dooratay,
كما إيمان سيدة برلمانكا غير والبا إلا يرادو صوحو لبا قفا ما سدح بما ما أفرقف لكن انتو اللي سكيري عيا إساقل لقال صوح نحبح صومالي ونبع لصوح دي وحن ليه هاي مدحوينه ومدحوين الصوماليين ومدحوين قرن ومدحوين أمد الصومالية وحو مثلا يا علنك يا الناس مثلا يا علنك عيون مثلا يا وأيوه علنك أسعد جدان وبلوغا علنك أسو عياركم أيضا علنك ديك بدن باللو دادي جهدي بدن باللقي لي وعلقو صوتك علمي إلهي مهدي وعلقو قول يستعين لك يا رب إلهي بائن السيئي ماذا حوينانا وادو جهد دور شدي جهدي بدن باللقي لي وقت بدن باللقي لي رق بدن اللو دوري اللو باتنا أيا إسو سوش الرحي إلهي مهدي سيو فضل جيسا وعلقو لصوتك بحي حسن شيخ محمود وأوغل ما واستاهلا وأننا اللي يراه وأننا قويانا وأننا دكي سيدالكي سجعل محام كويري وعام كويري وأقويان وعكشقين أي جامعة وعكشقين أي أمد قرقار كذا أنت لما تدو إنا هاي ستاي أنت مقالة كما أبحب وجوغي ودنك قيس بقيس بغمراي مركة حسن وعلي يقول أيسو حسن أو حسن أو قول إيسو مدح وين أو قول إيسو مدح وين أو قول إيسو أرورية أو قول إيسو صومالي سكين أو قول إيسو صومالي سكين أو قول إيسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركور وحن آد إذن كما هاد علينينا كسوقيب قلك آد كسوقيب قشن حفلة دان قروح دو بدن اللوغو تلقلي إنا إنو كتاقيرنو دولة دو عصوب كدالتي صوماليا ومدح دكيا هاي مدن حسن شيخ محمود ان عمان سو استاغين ان ان انو قودبايو بلسه وحان ان نكون دونا عوادان اسكين برو مغعيي وخا ليرادا محمد علي احمد او كومغع دهر ديقو ان خريريها غاركا اه فنانينتا مغالدا مينيابوليس بلسه مركه هوره وحان جعلان لها ان ان مركه هوره اسكين برو نفتس دودا فنانينتا اي هلكن Bye.
ماشاد دادي هو أسرة كعه وحنا ملينا هنا تكبوجتين عدد كي بحصنا فنانين تين الرمينساتة واتهاي مدن يالي مروين مركنا وحنا جي على هاي وحنا ملينا وحلا سو جاري حلي هو يوينكا مقرفن كل جوا رجين لها ومروسة وماليات مريان حسين أوري ومرو رنتي دمر كسو ماليات وهم قاعدين كجرتو هالجماعة وحبنا نكسر قبتي وضادك حقوق أدنها قرهان أرمي الصومالي كدعي وأنا حاسكي الله نحرست قرين كني أتكن وجوينا إسماعيل جمعالة مركو حنجع الله هاي مريان حسين أوري هذا الكيجة وحن ربا إنا نكب اللابو إنا نكب اللابو عمبارين وحن عمبارينا أنا كوه الله يا مقع ورد حقوق ذا آذنها فلكي فاش حما قميستي كده عي مقال ذا مقدس ومرك بيشة سبتمبر لبعتين كأهيت حد جود بكاس اللي هو جايستي دة صومالية ذا ري ذا وحبق قلب سنين وحد جود رنتي حنوم بدن لكن وحبك كما بدل يسوع هر أصعد كأيه ملاذ أمد أصعد
أنا هذا واحد لنا واحد والبقى الله بالشباب بهلي شيخي هل كان جهل لا يي شيخ على إن حاجة على حسين وحويري من دي قرصان بجر ورنتيس معها شباب كلي قد والله قرن كر عدد بدن بجر أو حلين هي لكن مرد ولا سوق بنايا ما سيجرا يعني وحن رجينا إلى النية اللي جبن نية اللي جبن وحن هو تاريخ ير الله مردونه وين إسكت ما نيسا سوماليا وحي كبح ذي وحي كبح الدولة ذي هو كمال جار كها أرنتي أيا قال لفت هذا وحصو قبتي سيدا يرتبها هاتين هذا وحن أوجد بني ودولة رسمية أمة حوينك يا هاي مضانة حسن شيخ محمود رنتي حسن وانين سفي عن لو يقانو وانين ودك شقب بدن كسو قبتي وانين اول يسخري قادن وانين ول يسقلن وتي وحونا هرسيد اها حقوق دا ادمها اساس كيده اوغو هريه او اه وحبرشده حسن وحو فري معهد كي لدي جري سبت oo hadda u gudoontay jaamacad taasna waxa wax ku soo bartay arda fara badan oo sida runta ah wax barasho tayo leh oo niyad wax loo baraayo wax lagu soo baray aan waxa ay ahayd marwo sharaf mariyan xuseen maxamed ooreeye oo isla markaasna ahayd haaski dr ismaaciil cusuble jimcaale oo aanu ku xasuusano aabihi uddoodihii daryeelihii xuquuqda aadamiga Soomaaliyeed iyo kuwii lagu dulmay dalalka dariska ahaa ma ilaabi doono ayadana xilka ay hayso Allaha u fududeeyo marwa marwan Maryan waa mahadsan tahay waxaan jecelahay inaan markaan hortiina keeno mas'uul qaali ah oo qiimo badan waa bidgainer general Muhammad Ismaan qaadi isla markaasna ahaa taliyihii guud ee kulliyadii waxbarashada saraakiisha Soomaaliyeed ee jaale siyaad general maxamed ismaan qaadi ku soo dhawow taageerada professor madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhammaan saraakiisha saraakiil xigeenada iyo askarta ciidamada qalabka sida oo horseedka u ahaa sareeyo gudmaha Cali Samantar oo hadda nool alxamdulillaah rabbil caalamiin oo Mareykanka nala jooga oo aan leenahay wuxuu ahaa aabihii iyo abaabulihii iyo maskaxdii soo tababaray marna soo qabanqaabiyey ciidankii aad garanaysaan ee tayada fiicnaa ee markii la qiimeeyay ka galay ciidamada Afrikaanka kaalin horseeda ciidankaas waxaa insha Allah aanu ka rajaynaynaa Ilaahay qudraddi gacanta madaxweynaha inuu dib ugu soo noqdo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa fagaarahan ma aragtay reer Minnesota ay sida fiican u soo abaabuleen waxaan hambalyo u jeedinayaa iyo mahadnaq gudiyadii habeen iyo maalin u soo jeeday ee ka soo shaqeeyay fanaaniintii quruxda badneed halkan aan ka arkaynay ee ma aragtay inoo soo jeedinayay iyaguna heesihii wadaniga ahaa caawa waxaan soo xasuustay annagoo joogna tiyaatarkii Soomaalida tiyaatar kanagi xamar waxaan ilaahay ka rajaynayaa oo aan ilaahay ka baryayaa muddo gaaban gudaheed inaan arki lahaa inteenaan oo tiyaatarkii xamar fadhida fanaaniinteennii oo saa inoogu heesaysa madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii oo garab fadhiya inaan isku wada aragno halkaa oo ku kala Thank you.
I'm not afraid to die.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka labaad waxaan meeshaan caawa farxadda iyo qiimaha noole xafladii loogu talagalay madaxweynaha federaalka Soomaaliya professor
بروفيسور حسن شيخ محمود وحن إلهه وهم هذين يا إنه نقض كي كوارو مذحدة وحن كلو هلكن وقدر يا تهنية فرحد له بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري أو برنامجك قدوميس وما سنتين وحن كسر وين يا عاش إن مركو جهر سو حن ربع إن هلكن عن مانتك شيخ وحن هو لبيج بيشان هوران تيدي إن مالي ونعكسن إنو دلته إن وحن كلو هلكن محن عن ربع إن كشيخو إن عن سوبر غرينو أما عن جرب تجنانو مذحبينها عصب حسن شيخ محمود وحن كلو وحن ربع إن عن كدره ما أهكلي مذحبين عصبين عنور الشيء وحوا يوكله وحن نور وحن عدد دورش مقالة دينا مقدسه كذا عدو أفرتني الله وصلنا كذب تاسنا وقول أدوين أسوه وحكلو مدن رنتي إن أمان لو عليو دتكي مانت سو جرسية هرك مانت سومالي تاجنت هاي وأنو كبحنا ترانزيشن كي أما وحن دمين ودولة أنا هاي دتكي سو جرسية دتكي دستور كقريب ويماتين وحن شاكي كجيرين أو ما أنت سومالي عداتي أما رنتي أوكي كنتي دورشذن قف دمبه أو دبده لقصو دورتي أما أي وطن ومذاكلة أو شيء إن أي كدي عدوني سومالي أيه دورشذن عديسة أو مرقاتي أي كتر إن دورش حقه أو سنين سومالي أو وحبرتي دا عذا سومالي كو سجنا لا دورته بعد عضي أو أن شيء يدد عدو ومدى الصوماليات يسود دورتان حلكن وقاضي مدعوينه ماها وحفظت لكن سان مقلني أنو هلكن نشوفنا سان مقلني أما رنتي أنو كأرقني وقف أبسل حلكن قاضي كره داعد وحبرتي دلني يرى ee kasoo bixi kara xilkan maanta uu qaaday taasna waxay dhalisay in ay ku abuurto hammi iyo ay ku abuurto muxuu aha kacnaan ay kacaan dadka qurbi joogta ah dhalinyarada ah ama ha joogan Soomaaliya ama halkan ha joogan hammi bay ku abuurtay in ay dalkooda ku noqdaan ay dalka wax geliyaan ay wax qabtaan ay dalka wax tarkiisi iyo wax soo saarkiisi ay ka qayb galaan bay ku abuurtay arintaas
waa garaweysen geedkiis ku xire ee ku xire garab la'aana ku gasha ku geese guhaadkani garab la'aana ku gasha ku geese guhaadkan hadda waa ku dardaarma xasan sheekh maxamuud hil iyo hooba waa taaganahay waxaan ku sheegaa dowlad idhegayso haye xurriyo waa la xujay haye horta xabis aa lagu xoray haye xaasadaa heliyo xabadna wata maanta haye doctor xasan sheekh maxamuud xikmada diinta islaamka ayaa xaakinkay kugu deeqay sax xasanow waxaan arabnaa inaa xurriyo soo celisid insha allah oo xarinteeda adkeenta insha allah xukun oo loo dhan yahay inaa dhistaa boqol iyo soddon oo qabaa'il ah boqol iyo soddon wasiir ma lahela oo bari minister ah ma lahelaayo soomaali soomaaliya leh soomaali soomaaliya leh nacam ninkii laga dhigaba ninkaayna le waayo kaayna le waaye dhulka waa naga dhexeeya saa xukunkana waa naga dhexeeya soomaaliya wada sheeganaa ilaahow ana hogaami ilaa koo muwaadan ah oo dalkiis iyo dadkiis soo celihaya la rabaa laakiin koo oo jeeb wax ku suwaayo marabnaya oo uga wadabaya haddaba ogow hal wax kalaan kuugu daraa haye afar walxaanood minku taal intii maqlayse ku maqsuud afar walxaanood minku taal intii maqlayso ku maqsuud mas-uulkan maahin meel ku gaar intii maqlayso ku maqsuud mas-uulkan maahin meel ku gaar intii maqlayso ku maqsuud maandee hadday mataanise intii kumana ku maqsuud maandee hadday mataanise intii maqlayso ku maqsuud masxaarad waaye maalintan intii maqlayse ku maqsuud masxaarad waaye maalintan intii maqlayso ku maqsuud musbaxow daray mowlaahay
انتي مغليسو كو مغزوط انتي مغليسو كو مغزوط مصباح وداري مولاهي انتي مغليسو كو مغزوط انتي مغليسو كو مغزوط إلهي وحاقوك بريايا حسن شيخ محمود قول يا قرب إلهي هسيو أنا جن وان قربت أجن هاي هيل يهوبا دولاي دولاي دقيسو رنوا وان قربت أجن هاي رنوا وان قربت أجن هاي محمو لكن توما إلحدة دجمو توما إلحدة دجمو آها وحلو باهي هاي قدوم يالك إني برارجان صح إني برارجان إس أرور صدان عودي كو أجيبتو ما أنتي كوا سوجيدو عودي كوا كلا سوجيدو هل إسرائيليو ما إنسا عم وهم ترايو أنت واحد كسر دعي ثم أنا دمتي ثم إشنا دمتي ما لك عباد لي ما كجلينا هانس كخون علو هانس كخون حاسد واي كل إن شاء الله قاعد وذا جري واحد كجويان هذانا واحد كسر دوينا يا ميكروفون ك باريو نكالا ولا سرايان وانك هوش لودي بي نك الله ولا سرايان انا ادبها وسيدان نك الله ولا سرايان انا ادبها وسيدان هذا نك الله ولا سرايان انا ادبها وسيدان ادي غود ادي غود اومدان ادي غود اومدان أبو حسن أو كو إدمان أو حسن أو كو إدمان أديكي قودي أمدان أو حسن أو كو إدمان لقى إلالي نما وحقين الوحقا لمسؤولية هذا هايا هنو قو ديبن هنو أدي جين إبادكا هنو أدي جين إبادكا إندير قارد نمان إهينا هنو أدي جين إبادكا هنو أدي جين إبادكا إن دير قارد نمانهين هنو أدي جين إبادكا إن دير قارد نمانهين هنو أدي جين إبادكا صدح والحاتو بأكو تال أذا برتا يبو قسار صدح والحاتو بأكو تال أذا برتا يبو مدن حسن شيخ محمود أنو تلعيانو قدبنا يا وأيو حسن شيخ محمود تلا أيو عاو أقبه بدنيا هاي إن الله مش حرضه رنت أيو أقبه بدنيا هاي إن الله صعبيه حقيقة إن الله شجع أيو أقبه بدنيا هاي إلا ما ولي عمل ما تداليه شد هذا أنا شغل أنا ما هشغل سواهم بليه وشغل أذك وشغل بدن قفك والله دعية إلى هاي هكوف ذييه إلى هاي كوجو معيبيه إلهي هكولك قرب قلو إلهي هكوكولا يا كفي عني الله دهو سيدو قف دكان دهب قليل الله دهو هنباليو انت هذا بدين حسن الشيخ محمود وحن كولا يهي دبعا حسن الشيخ محمود معوكا قد وين يهي كوبضا أنصو هنبالييني وحي سمايا نعنا سكشاكينين عانيك عرقتي ده إذا أفرق ضبوك قد وين يهي مدى كوباد دبعا ما أهن قف أمدى الصومالية كرك الله وكاني وقف أمدى كالحيبين مدى لبعنا ما أهنسد إلى حد موقتة قف كسو قيبقاتي بربر كي يديقي أمدى الله داديني مدى صدحان إلى حد كل ما قف أف عضق وبربرينينا وليينينا وقاقبانينا وحرحيرينا أفكيسا لقم المقل وضا هذا اللي يهشري سيني وناك بكو باقايا انت أهدان كي قدبو أنيق وقف صومالية ما أنت رنتي ترينك فرحدات أيد كوتشرا ملاك بأي كوتشرا غير هذا وطننا ما أيد كوتشرا تأيي أي كوتشرا وحنا أنا وسي شخصيا أقبل القاضي يا مدحوينه إن عصبنا الله شقين دونه مروا البقرب تاجن تهاي قربنا تاجنان دونه سومالي هنولاتو سومالي هنولاتو مدحوينها عصب وحن كعصنا يوم ضد سوماليد إن الله شقيسو أن قرب استاجنو ذلك إننا عم كسرت بالنا نبتقليه سومالي هنولاتو وحن هاي مركل فيريو تاريخ ذا حاجة علم ذا دتك وكرر شيء شيخ يوسف الكونين دتك وكرر شيخ عبد الرحمن زيلعي دتك وكرر شيخ ويس مركل فيريس حاجة جهادك وحن هاي دتك وكرر شيخ سيدنا عبد الله حسن دتك وكرر شيء أحمد جري
قبل دتك أي كذا لا تحاو تاكو أي إنه النهاية مركز فيرس حقة محوها هالأبورك إيو فنك إيو محوها دتك إلا جوبابيو دتك إن إنفر بلندن تودا إيو مثل هذا ودا إيو وناك جودا لوجا هذلو وحن لهاجر هدت فر بدن وعانك وأرنتاس أيدا وحن لهين علي حسين وحن لهين علي علم أفيره وحن لهين قاسم هلولة أو دليل فهذا ما قاسم هلولة وحن لهين تمر عكاش وحن لهين عبد الله سبدان تم عدة وحن لهين عريس عيسى كارش يدد لمدة أو تاريخ ذا هالأبور يو وناك وجلي أيه إنه لهين وحن لهاجر مركز فيرسو حاجة محوا موفمنت يدق دقائق يحرية دونك waxaan lahaan jiray SYL oo qiimo sameeyay oo yado Soomaalidu aan aqoon badan lahayn iyadoo aan wax fara badan qori karin iyadoo wax badan aan akhrin karin haddana sameeyay inay tirahdo Soomaaliya ay tooso isku tiirsado oo hadba keenna taag daran taageera waligin waxaan lahaan jirnay qiyam iyo akhlaaq oranaysa in xurriyadoonki laga furo xafiiska Hargeysa in laga furo jigjiga in laga furo dhagaxbuur in laga furo xamar in laga furo Kismaayo in laga furo Baydhabo in laga furo Mandheera iyagoo dadkaas wada doonaya wax la yiraahdo midnimo iyo umadnimo iyagoo raadinaya sidaasan lahaan jirnay waxaan ahayn umada ugu horeysa ee Afrika diyaarad lagu la dagaalamo markii in Cabdulla Xasan uu la dagaalamayay isticmaalkii ninka cad ee Ingiriiska ah ee nabaabinay ayaynu lahayn waxaan ahayn umada ugu horeysa Afrika ee inta madaxweynaheedu doorasho soo galo oo laga adkaado xukunka uu ka dego isagoo aan dhig daadin isagoo aan dadka dilin ayaan lahaan jirnay marka ma nihin oo kaliya umad in yar oo mugdi ah ama taariikh madow kaliya ku jirtay waxaan nahay umad qiyam lahayd umad akhlaaq lahayd umad dad ahayd umad waa taariikhda wanaag ku gashay ayaynu ahayn waxaan ahayn ummadi geeska Afrika marka la yiraahdo islaamka sababta ugu had inay meelo fara badan gaartiso culimada Soomaaliyeed baa waxay boqdeen Zimbabwe wadanka la yiraahdo magaalada Harare meel u jirta 40 iyo 50 kilometer taqriiban ayay boqdeen meesha markay joogan ayay boqdeen ba sheekhi ama wadaadki ama ninki xirta haystay ayaa lagu yiri culimada Soomaaliyeed baa ku soo socota marka wuxuu ka soo horqaaday digri salaanta ay caanka ku tahay culimada Soomaaliyeed gaar ahaan culimada suufiyada ee waaga taariikhda iyo qiyamka inoo sameeysey waxay ka soo horqaadeen la ilaaha illallah muhammadur rasuulullah shaabdu qadir shaylillah weys ahmad waliyullah marka sa waxa la waydiyay culimadii waxay waydiyeen waa maxay digri salaanta aad noo qaadayso wuxuu yiri dadkan meesha jooga waa muslimiyey oo ay sababtooda ku muslimeen culimada Soomaaliyeed marka walaalyaalow qiyam baynu lahayn qiyamkii aan lahayn waan dunnay marka awaamishii dumista keentay aad ugu noqon maayo dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo dagaal iyo isdaba carara ayaa waxaan galnay rafaadkaad aragteen kadibna waxaan hadda inoo soo muuqday waxa la yiraahdo tana light nur baa inoo soo muuqday waxaan ka baxnay dawladdii ku meel gaarka ayaan ka baxnay dawlad baa samaysantay oo ah dawlad rasmi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay dawlad dab ah oo inta la doortay ay dadkii ama baarlamaankii doorasho ku yimid ayaynu samaysanay maxaa la doonayaa marka waxaa la rabaa dhowr arrimood midda koobaad waxaan doonayaa inaan madaxweynaha ku iraahdo hadda khadka soo galaya waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu vision iyo qorshe leeyahay oo uu yiraahdo boqolka maalmood ee soo socota waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo lixda bilood ee soo socota waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo halka sano ee soo socda 2023 baa laga rabaa inaan qabto 2 sano kadib meeshaan doonayaa inaan joogno 4 sano kadibna meeshaan doonayaa inaan joogno ayaa laga doonayaa madaxweynaha haduuna vision haynin haduuna plan haynin dadka ma hoggaamin karo marka waxaa laga rabaa inuu plan iyo qorshe iyo muxuu aha uu leeyahay madaxweynaha waxaa kaloo laga doonayaa oo laga rabaa markuu taa yeesho waxaa laga doonayaa inuu isku wareejiyo dad aqoon leh dad karti leh dad wax fahmaya inuu isku wareejiyo ayaa la doonayaa kadib waxaa la doonayaa talada inuu dhageysto dadka warkooda inuu maqlo ayaa la doonayaa isaga intaas laga rabaa waxaan aad ugu faraxsanahay oo dhammaantiin meesha iskugu imaateen intaana Soomaaliya wali ma arkin intaan Minnesota joogay ilaa waxaan ka rajaynayaa inaan kuwi mar walba isku soo imaado oo khayr isugu soo aruur Allah naga dhigo waxaan meeshaan uga tahniyadeynayaa anigoo ku hadlaya ururka Isuron iyo dad ka mid ah 750 anigoo magacooda ku hadlaya waxaan halkaa uga hambalyeynayaa madaxweyneena cusub Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay rajadna siisay oo rajadii naga dhammaatay oo walwal iyo walaac nagu riday wadan la'aantu waxay leedahay cudur
xatiixitaa aan magaaladan joogno oon nabad ku lana laakiin wadneen iyo ehelkeen iyo dadkeen iyo weli soomaaliya jooga marka markaa maqlay doorashadiisii waxaan bilaabay inaan ka fikiro soomaaliya iyo eeryadii aan ku soo koray waxyaabaha iigu qosolka badneeda xasuustay oonan almost 20 sano xasuusana waxa ahayn jidkii dheeraa oon iskuulkii jeneraal daawudan ku tegi jiray iyo jidkii dheeraa oon suqbacaad aan ku aadi jiray waxyaabahaas xusuusta loo dhan waxa keenayo farxadda weyn oo leedahay soomaaliya midnimada ka jirta hadda ilaa waxaan ka baryaynaa qalbi samida aan u qabno waddankeena ilaa inuu noo siyaadiyo waxaana ballan ku qaadaynaa aniga dadka ururka isroon inaan waddankii ku laabanno oon saacidno dowladdeenna aan saacidno dadkeenna ubadkeena iyo dumarkeena soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan uga sheego aan ka codsado madaxweyneena madaxweyne xasan sheekh maxamuud inaad si aad u ogtihiinbo soomaaliya waxay kow ka tahay waddamada ugu badan ee gabdhaha iyo ilmaha yararka gabadhu ay isku umulraacato ilmuhuna uu ku sakhiirto taas adduunka waxay ku jirtaa waddamada ugu waaweyn soomaaliya ee gabdhaha iyo ilmuhu ku leedaan markay umusha ku jirto iyo markay umusha ka baxda labadaba ilmuhuna ka leedaan taasna waxaa keenayso baahi iyo macaluul iyo silicdarro ay keenta caafimaad darada iyo gaajada iyo abaarta madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ilaahay inuu ku hagaajiyo inay uu mashruuca si uu dumarka soomaaliya caafimaadkooda uga shaqeeyo inuu ka dhigo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horeeya ee u saarsan mashruuciisa ugu jiro waa ogoo waxyaabo badanaa sugayaan ilaa waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay kii qalbiga iyo wanaagga qalbigeena ku jiro kii noo siyaadiyo u naga dhigo ilaa waxaan ka baryayaa dadkeena kuwii ilaa isku caloolsan ilaa naga dhigo haddaan minnesota joogno iyo haddaan xamar joogno iyo haddaan cadaada joogno iyo haddaan garbahaare joogno labadaba soomaaliya ha nolaato thank you we love you mr president ee calanka soomaaliyeed ow carshiga ka nuur kuwii ku caawin ilahay ka macahajisaan cirkaad u egtahay rabbiyow lagaha cabsado ee shirkii ma dhammaaday kursigii ma loo sharaacay afar sano fuula xasan shiikh ma loogu shubay sharafta soomaali weyn shaac ma looga rogay shahdii lagu dhigana weli shaahid lagu maarag ee calanka buluuga magaha ciise lagu ballamo inaan baar labahan ka saarnaan u baahannahay inaan waddanka haynaadnaan u baahannahay cilmiga lagu badarta maahayaan u baahannahay badroolka inahaynu baaharnaan u baahannahay qaxooti inahan ka gudubnaan u baahannahay istaaga soomaaliyeey caawa waada birmada ee waryaa soomaali dhabaha hoo la dhowrayaa waddani dhahartiyo xaggiye towrad laga helaa dhaawacayaha dhidibtirehaynoo dhulkahan iskaale oyaan dhabar jabini shacabkeenna dhehemanka dhurwaaga cunahaya maahan deeq ka soo dhacsada dhallaanka ya dumarka guryaha hooda ahaan u dhiciin ee cududda soomaali weyn waa cadiiban yihiin carada soomaali rabbiyow colaahaad ka qaad nabaddi waa ciirtaye caadi noogu celi ee allahayow kuu cawdaye
caafimaad ku beer xasan shiiqo waxaan ka codsanahayaa inaadan cid lahaynin calahan keennu caha damaaro odka soo celisa cada hawgiina cuni lahaa qaxootiga dahasan xeryaha hoon daryay hilka helin badaha lagu dahadiyo maydku diiba dayaal dariiqyada kuwa dayacahan oon dantooda helin dalalka yurub iyo qabo howgoodu dahadsan yahay ee caruurta dullahowday xabsiyaasha lagu daldaalay waxaa ka dambeeyey nimahan aan damihir lahayn siyaasiga danakhta maaha yoon dantiisa helin dib u heshiintiyo haddii dowladnima la helay dadkiisu dhammahadayaha doorashuu galaa habeen wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Axmed Kaynaan, waxaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya hadda la dhisay. Waxaan ahaa xildhibaanadii hore ee Jabuuti lagu soo aasaasay 2009-kii. Waxaanan ka mid ahay golaha wasiirada ee Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaanan ahay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa runtii safarkan dheer ee aan ka imid magaalada Muqdisho xalay ayaan soo galay markii aan internetka ka arkay Reminisoda inay xaflad leeyihiin caawa 2020 ah. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo inaan caawa halkan idinkala qayb qaato xafladdan qiimaha yaqaayaa leh. Sharaf weyn bay ii tahay muddadii 4 sano aan magaalada Muqdisho ku noolaa. Marka aad tiraahdo waxaan ahay reer Minnesota, dadku waxay ku arkayaan si ka duwan sida dadka kale loo arko, maxaa yeelay wax wanaagsan baana laga filayaa. Runtii waa sharfan yihiin reer Minnesota. Waxaanan rabaa inaan u rajeeyo, aan ugu duceeyo dadaalka aad wadaan inaad sii laba jibaartaan oo aydan halkan ku joojin. Madaxweyne walba iyo dowlad walba waa taageeri jirteen, maantana waxaa dhalatay dowlad rasmi ah. Waxaan markhaati ka ahay oo aan ka mid ahaa ciddii dadkii doortay xildhibaanadii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud in lagu doortay si cadaalada oo transparency ah, oo aad TV-ga aad kala socoteen intaan codka lagu dhawaaqin aad idinkuba garanaysaan cidda guulaysatay. Wax badan aan caawa idiin sheegi lahaa waxaa idiin sheegaya madaxweynaha oo daqiiqadaha soo socda idinla hadli doona oo aana ku soo dhaweyn doona, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr qodob oo yaryar. Maantay xafladdan iskama imaan. Maantay waxaa sababay inay dhacdo dowladdii hadda dhammaatay ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Prime Minister-radii kala duwanaa ee waddanka soo maray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Prime Minister Farmaajo iyo Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan ka mid ahay xukuumaddiisa.
shartada quraakiyo haddii kuugu darmaray inaad iin mudan sharada quraakiyo haddii kuugu darmaray inaad iin mudan Nunca
سنتين وعنو دبال دقينا وحاوي مركور وعن ربا إنان كادلو مدحويني هراء الصوماليا الشريف شيخ أحمد إري أويري وعويري مركي سبتمبر تومن كيدي لقاعد كادي وحان وهم بليني أوير مدحوينا عصوب وحان بلان قادي أوير إنا الله شقيه وان لو ذاقو هادا مدحوينا الشيخ شريف وحو كنو لياي مقالة حمر موس ودن كيسي أيو جوغا تاس وحي نطيسة وحاوي إن صوماليا إيه كجرت الدولة عدالة مركة أمد الصومالية صوماليا وحان لينا من نمالي الدبا يوسو عيشتي مدحويناها عصوب إيه صوماليا مدني حسن شيخ محمود وحان خلط دردار ميا وحاوي مدقضاه يقير جال مدحويني أمباهني داد كوك سعبتما وحاد أباهن تهي داد قرب استاقا هدانا هاي جاليات الصوماليات ايرير من الصورة وان كوكرب استاقينا وحا نوغب باهانتا وان كشاقينا من نمذي عدالة ومد الصوماليات صومالي وحي وباهانتا هاي داد لسا وباهانا داد بربورية مدحوينها شيخ حسن شيخ محمد وحان آذي آد وقمات علينا انناغو ومد جاليات من الصورة انان قرب استاقنو لاشاقينو عدالة من نمذي وحان مدحوينها خلط الدارمية سيدا علن كاس لقوقو ديبي أو شريف أحمد كوقو ديبي علن كاس صوماليات إلال من نمديسة علن كاس صوماليات إلال من نمديسة جال مدحوين كشقي اسكو كيند أمد صوماليات جال مدحوين كشقي اسكو كيند أمد صوماليات وحكست عدالة سلوغدك وحكست عدالة سلوغدك أمد صوماليات حقوبة أنت تدلسة dad burburiyo baahna Soomaaliya waxaan deynaa laban kala doorano ma qabiil baan doornaa mise qarane ma doornaa We'll be right back.
Soomaaliya waxay soo laabtay beej taariikh hore ah waxayna furtay beej cusub oo maanta la rabo in taariikh qurxoon oo aada u fiican oo annaga iyo ilmahoodaba ay u ahayaan mustaqbalka halkan waxaa ka samaysanayso taariikh cusub taariikhdaas cusub ayaan rajaynaynaa dhammaanteen inanno dalkana maanta uu joogo iyo dadka la ka saaro oo keliya meel fiican
dalkeenna maanta wuxuu marayaa meel turuufihiisu aad iyo aad u dib badan yihiin. Madax nooma bana, nooma hagaagsana, dadkii nooma hagaagsana, xataa diinta islaamka oo ahayday caqiidadeenni boqolkiiba boqol aan muslimka ku ahayn sidii aan rabnay maanta nooma aha. Marka waa shalay iyo sanadihii soo dhaafay waxaan weynay oo na dhaafay dowladnimadii. Maantana waxaan khatar ugu jirnaa in dhaafo dalkii gudahaantiis. Marka waxaan doonayaa oon idinka codsanayaa dareenka noocaasa anoo huba inuu idinku jiro inuu aad iyo aad igugu weynaado. waxaan u taaganahayna waxay tahay dalkii sida aan ku hanan lahayn oon dib soomaaliya ugu dhisi lahayn oo aan uga tirtiri lahayn magacyada iyo naynaasyada xunxun ee maanta ummadda soomaaliyeed ee dalka soomaaliya lagu dhajiyey oo ay ugu horeyso xayada qaxootiga adduunka ugu weyn soomaaliya iskale badaha la mari laayahay waa badaha soomaaliyeed dabadeed u joogta argagixisada adduunka ugu khatarsan soomaaliya ka timaadaa majaacada iyo baahida iyo maxaa ku rafaamiin makoodaa dadka ugu badan meesha ku dhamaadaa waa soomaaliya. waxaasoo dhan magacyadaasoo dhan iyo waxaas dalkeena iyo dadkeenaba uma qalmaan duruufo gaara iyo dad kuweena annaga naga tirsan oo sidii loo doonay ama hagaagsanaad u shaqayn waaye awgeed ayaa dalkeennu u mutaysa magacaas. laakiin waan u istaagnay maanta waana ka tirtinaynaa magacaas dalkii soomaaliyana soomaaliyana quruxda badneed ee magaca wanaagsan ku leh caalamka inay kusoo noqotaan doonaynaa. isbedelkan wax noocaas ah wuu bilowday masaal cad waxaa weeyaday doorashadii aniga la idoortay doorasho caadi ma ahayn waad garan karteen waxay ahayd nooc odmisashin oo dadka soomaaliyeed u muujinayeen waxa ay doonayaan iyo meesha ay rabaan inay u jeestaan. annaguna ilaahay idankiis waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhabayno maxaa ku dhahdaa isbedelkaas dadka soomaalida u istaageen guddoomiyaha baarlamaanka oo la doortay wuxuu ahaa guddoomiye cusub kasoo bilaabay horta baarlamaankeena soomaaliyeed ee 275 ah ee xunta ku yimiday waa baarlamaan 56% dadka ku jiraa ay shahaado jaamacadeed haystaan 28% kamid ama ay haystaan 38% kamidana ay haystaan shahaado dugsi sare inta kalena ay yihiin in uu ka daba joogto. marka waa baarlamaan rajadiisu ay fiican tahay. waxaa dabiic u ah inay doorteen guddoomiyaha cusub oo ninka aad taqaanaan Abdirasul Jawaari. waxaa dabiic u ah doorashada aniga ay doorteen oo runtii anigu ma ahayn nin dalka dibadiisa aada looga yaqaano nin maxaan ku dhahdaa hay-adaha iyo maxaan ku dhahdaa international community ay aada u yaqaanaan maanan ahayn. marar badan gaalada baryaan xafiiska kusoo booqato waxay nagu magacaabaan the mystery man oo aan la garanayn meesha uu ku yimiday. waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin soomaaliya iyo isbedelka cusub ee ka bilowday. waxaan rajaynaynaa inaan kusoo darno labadeena asqofkii saddexaad ena kaalmeynayay ena taabayay oo ah prime ministerka asaguna inuu noqdo qof runtii aada iyo aada loogu riyaaqo inuu noqdo oo weji cusub oo dhiig cusub ah ayaan rajaynaynaa. walaalahay waxaan kalaa waxa aan ilaan ida dhaa aan jecelahay aada iyo aada ayay u badan yihiin. laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo hal arrin oo isla weyka ah oo runtii la doonayo caqli badan oo la isugu keeno in la helo. waxay tahay dadkiina soomaaliyeed hadda walaalaha sharafta leh hadda idinka dhegeysanaya aad kamid tihiin waxaad sugaysaan dalka inuu dago oo aada usoo noqotaan. waan hubaa inaad jeceshihiin dalka annaad jeceshihiin inaad kusoo noqotaan dalkii inuu dago oo soomaaliya nabad ah oo degan aada kusoo noqotaan ayaad sugaysaan oo aadna jeceshihiin. laakiin waxaan idin sheegayaa soomaaliyana adinkay idin sugaysaa si ay ku degto ay nabad u noqoto. marka labadaas arrimood ayaa iswaafajin u baahan dalkan caqligiisii iyo xooggiisii iyo xoolihiisii idinka iyo inta idinla mid ee caalamka daafihiisa kala duman ku kala daasan oo ku kala fidsan oo ku nool ayaa muxuu ahay maslaxadiisii mustaqbalkiisii jiraa. marka haddii aada sugaysaan dalku inuu dago uu nabad noqdo oo aada kiti kusoo noqotaan waa xaajo qariib ah oo aada iyo aada u dhib badan oo aan daweyn dalku adinku wiidi sugayaa. haddii aan doonayno soomaaliyadaas aan tilmaamay ee quruxda badan ee sharafta iyo hibadeena ay kusoo noqonaysana waa inuu jiraa qiimi loo hurayo yernaftii price to pay si aan u helno soomaaliya qurux badan. pricekaas aan bixinaynaana waxaa ugu weyn nolosha aad ku jirtaan, degenaanshaha aad ku jirtaan, meelaha aad joogtaan oo nabdoon, daaraha dhaadheer ee qurxan, nidaamka iyo systemiska aada u cadcadag ee fiifiican aad ku nooshihiin inaad intaad kasoo baxdaan
amidki aniga aqlaheen ee halkan dalkan jooga ee maxaa ku yiraahday ay ka maqliin inaad soo bixaan sidan inaad soo bixaan dalkan inuu dib u dhismo oo sida Minnesota iyo meelaha kale ku qaxay caalamka aan ee Soomaalida ku nooshahay aan higsanin inaan maalin maalmaha ka mid ah inaan ilmuhu ay gaaraan waa laga yaabaa maanta in duufo dibadeed oo aanan noo Soomaaliya qurxan aanan degdeg u helin laakiin muhiimadu waxay tahay wadadii Soomaaliya qurxan inay ilaa inaan cad saarno maantana waxaan joognaa meeshaydii ma rajaynayno inaan maalinkan sameyno aniga teeranka afarta sano ah ee soo socda ee aan xafiiska joogi doono laakiin objectivekayga ama ujeedadayda ugu weyn hadafka ugu weyn oo leeyahay wuxuu yahay Soomaaliya inaan u jeediyo sidii saxda ahay haddii ay salka ku rinoto ama dirguurato xataa way gaaraysaa marka dambe meesha qurxoonaad inay gaarta mahamay waad mahadsantihiin mar kale mar kale marar badanna waan sharxi doonaa Soomaaliya idinka Soomaaliya meesha waxay u taallo oo ay u jaban tahay oo dhulka la taallo waa dad la-aan iyo dad yaraan iyo dad xumi macnaha kama wada dadka qofofkii qofofkii iyo dad fara badan oo malaayiina dalka way joogaan laakiin iliidkii aqoontii maskaxdii dadkii fahmay oo arkay micnaha dowladnimada iyo wanaagga systems in lagu hoos naabaado ay leedahay waa idinka idinkayna idin sugaysaa riski badan iyo khatar loo dareeray leedahay laakiin that's the price to pay so please waxaan ka codsanayaa intiina aqoonta leh intiina fursada heli karta hadba dalka in lagu soo noqdo haddaan si joogto ah darmeynta loogu soo noqon karin in xataa si part time ah loogu soo noqdo muddo kooban xataa la yimaado horta ugu yaraan dadkii la arko dadka soomaaliyeed ee khaasatan magaalada muqdisho jooga iyo magaalooyinka kale oo waaweyn ee dalka inay idin jeedaan rajaajinayso rajaajinayso oo ah halaynaha soomaaliya maanta waa meel fiican oo loo soo noqdoobaayo marka inaad rajadaas adigana dhibcayna aad ka soo xididaan waan rajaynaynaa mar kale iyo mar kale waan idin mahadcelinayaa aad iyo aad ayaan xiise badan ugu qabaa inaan in badan idinla hadlo oon wax badan idiin sheego laakiin dee duruufaha iyo waqtigu ma saamaxayaan mara kaloo badanna waan idinla hadli doonaa waan idin imaan doonaa adigu waad ii imaan doontaan haddii aan la yidhaah waan idin mahadcelinayaa boqolkiiba boqol khayr badan baan idin rajaynayaa soomaaliya waqtigay adkeed oo duruufsii adkeed lifelineku aan ugu noolaa adinka waa haddana lifelineka soomaaliya dhisay inaad noqotaan ayaan rabaa farrintaasna inaad iga gaarsiisaan ayaan doonayaa soomaalida kale ee wanaagga badan ee daafaha caalamka ku soo nool waanad mahadsantihiin mar kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa taageerada aad u muujiseen dalka guud ahaan gaar ahaan aniga iyo doorashadaydii iyo mas-uuliyaddayda aad igu taageerteen waa idinkaga mahadcelinayaa intaasi in ka sii badan oo idinkaga baahanahay waanan ismaqli doonaa walaalahay waa mahadsantihiin khayr baan idiin rajaynayaa hurda caafimaad hurda caawa asalaamu calaykum kedina soo ciyay maantana ay igu xidan maantana ay ku igu xidan